مناسبة لو حسي مالين كدي مركا دونكا يا لو قبت مقالة مقدشو مناسبة أنا يو حسوا قبل قابي ما ملكوك والكبن أدر وركاسي وحنو هاي سوريا هي جسنا محمد آدم حسكنا يا هامد لو وينين إيه مالين تدي مركا دونكا وشلي لو قبت يا حرون تافيجي كوفيرني مقالة مقدشو وحنا كسو قيب قلي وزير كترسن حكومة فدرالك الصوماليا تليا عيدن كحو قدالك قار كميد آمد أحد عافي مادك قدوميها قبل كبنادر يقيبها كالدوان يبولشدا إيادون حسكن أي سوق من قابيين ما ملكو قبل كبنادر وقهرين وحا كولان كهالي ددكي كسو قيب قلي يقونا كشيكي سامين تايدد كصومالي دا كوية لتي عذر كدمركا sidoo kale waxa kulanka ka hadlay wasiirka ka tirsan xukuumadda waxayna ka sheekeen maalinta dhimirka iyo Soomaalida sida uu saameynta ugu yeeshay hadaba wax muuqdo hadana dibkaas waxa uu ku iimaanaayo ama sawu ah waxa uu horaysa qaraxyada iyo dagaalada sokeeyo waxa sidoo kale maanduuriyasha oo uu ku mid yahay qaadka oo Soomaalida si aad u isticmaala وحاكمين وحيا لها كيني كرو أم درابس أريد بطا مصرباتك كنت يمتقو أكيد أن دارك أمارك لسي يدور إعلانك إنت أمشي سوتي وحاك تسيسا سيدة أندمات مدرينة وحاك تسيسي من مصرباتك بطي سعافتا سي وقارات الصوماليات وكنت أعد تبقى ميروك الفرعون زيادة تدود أخرى gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xuska maalinta dhimirka adduunka koo waxa lala gudboon sida wasiir warfaafinta uu sheegay wacyigelintu waa shay qaali ah waana inaan midaas ku baraarujinaa sidii aan qaamuskeena uga saar lahayn kelmaddaas xanuunka badan waxaa su'aal ah dadka qaarkood inay isweydiiyaan maxaa la oranayaa qofka waxaa kugu filnaataada qofkan uu xanuunsan yahay ama wuxuu u baahan yahay daryeel dhimirka ayaa kaaga wanaagsan qofka marka aad tiraahdo wuxuu u baahan yahay daryeelka dhimirka waxaa laga yaabaa kelmadda aad tiraahdo darteed in qofka aad dareenkiisa soo jiidatid caafimaadkiisana qayb aad ka noqoto ugu dambeyntii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Cabdullaahi ayaa sheegay dadka ugu badan ee isqarxiya markii baaritaan lagu sameeyay in ay u badan yihiin kuwa dhimirka la ama madaxa looga jiro sidaasi darteedna ay Al-Shabaab ugu faa'iideystaan marka dadka dhaawacyada qaba ka fiirsid ana meelo ku qaraxan ama shil yar qaba askari yar meesha jooga ama qofka qoriga meesha jooga jubta ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu san hubsan aslaxa badfuro intaas waa adiga iska difaaca laakiin maxaa kala dhigiisa dhibka kale waa midaaradu meesha dhigiisa dhibaatada kale uu dhigiisay زين محمد آدم صومالي كيبل مقالة مقدشو.